lamaanta ayaanta iyo ciid wanaagsan kulanti wanaagsan dhamaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kasto aad naga daawanaysaan ciid wanaagsan ayaan idin leenahay oo stresska soo saaray haa stresskii qabowga la iska soo saarin caanigii la soo cabino hilibka fresh la soo cunino waxaan qoray haa adiga waxa dhar siibsinay halka dhar siibsinay inta ma jirto yaraatay lagu dambaysay amuraya daawashada iyo midab qurxono macaanki dunid hela mudsanayo markasto ku eegaba maskaxda mafsudo manka jacayl iyo muftaax ku xidhaate balse markii aad hadda ammaanaysay wiilasha iyo ninka aad ka hadlayso mar qaarkood aad soo fiiriso waxaan isdhahaa amaba adiga iyo qofka aad ka hadlayso heestan waxaa iga istacjibiyey erayo ku jira sida geesi xididkii iyo xigtadiisu jecesho oo xubinta hadalkii iyo xaajada yaqaano oon xumo sokeeyo lagu xamaan baqaylnimo oo xoolo bixinta iyo deeqsinimo ku xeel dheer oo loo xugeero sida xuladka nool oo xaasho aan la dhaafayn halka uu xariiqo amase shiiq xadiiskiiyo xag ilaahay mooye tii kaleba xore oo xowralcaynta iyo jannadii xusuusteen markii aan xaggaagiyo xubnahaagu eegaba xudaantii xadxantooday adduunyadu raagi mayso riyadu beenoobi mayso adduunyadu raagi mayso riyadu beenoobi mayso runtuna dhiil waayi mayso jacayl ii yeeli raamo hadduu irifaayo maantaba rarkiisaba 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 qaadi maayo jeclaayo macnaha uu waayey waayey ha markaa u leeyahay anigu haddii aad adigu aan ku waayey adiga caqligii rajadu mid naga dhiman maayaan waan dadaalayaayo macnaha jacaylkuna iga baarbi maayo waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo runtii xagga fanaaniinta ka hadlo waxaan la hadlayaa weliba dowladda soomaaliyeed ee federaalka ah fanaaniinta soomaaliyeed ee saddex iyo labaatankii sana dalka ku noolaa ee dhibaatada ku haysato sida cabditaaliil oo ka dhawaajiyey cabdidiini sida binta cumar gacal oo kaleeto sida ninka lahaa shamuuri oo kale dadka dhibaataysan oo fanaaniintii iyo meesha ku dhibaataysan inay dowladdu wax u qabato heesta saddexaad waxaa leedahaa masayr masayr jacaylku aan ka gudubna markaan waxa waaye masayr waa jacaylkiino masayr aduu isku mid adoona maaliyo wax dhaqan madiyo nool toonahay miskiinoo farmarna markii aan ka aqbalay adigaa maanta isbedelay salaam yaa salaam yaa salaam nimcooy thank you runtii hablaha waxaan ogsoonahay in ilaahay subxaana qaadir ragga afar u badneeyey maadaama ay yihiin hablo muslimiin ah maxaad is leedahay maseerka uu keenaayo maaragtay naagaha maaragtay ilaa intaas gaaraan ragga iyo dumarka yaa maseer ku xun horta raggade haye maseerka horta waa cudurka cudurada adduunka ilaahay keena ugu xun gartay naagahaba fiicane rag waaba isdilaanba ama waaba isgogooyaanba naagta way dilayaanba ama maadhar bay gelayaan anagu waan iska qaylqaylinaynaayo halkaanaan ugu gursadeed halkan ka weyna docda ee haddanaan haraali iska nahay soomaali weyn oo dhan baan salaamayaa soomaaliyaan salaamayaa kilalka shanaad baan salaamayaa jabuuti baan salaamayaa ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo adduunka soomaali joog jacaylka wana barato jacayl baaba saan ii galabe iyo samar gartay heestaas milgaha lagu sheegay gabadhaas gabar aad u qurux badan wey haye runtii heestaas way aad aad baad umaadsantay maadaama adiga aad qirtay cabditiinina uu runtii ka sheekeeyey gabadhaas quruxdeeda iyo wanaageeda intaba runtii allah u siyaaday ayaan leenahay intaan heesaha bilaa waxaan ku bilaabaynaa horta annaga dhan anaga wada qaadayna haye allamaanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan allamaanta ayaanta
runtii bal xasuus ahaan dalka maadaama aad muddo ka maqnayd bal ciidihii dalka kugu dambeeyay xasuustaada farxadii kugu dambeysay goorma ahayd wallahi aad buu fogtay haye 1986 ki anigu ina yara ilaa intaas qurbajoog baa ahayd intaas dhan qurbajoog baan ahaa wadanka imaraadkan ku soo koray kadibna yurub halkan ka imid marka runtii waan xasuus sifaan baan xasuustaa diin weyn baan ahaa ciidii ha laakiin de waxyaalo badan markii dambe yani Soomaaliya ciidda lagu ciido meel aan lamid la meel dhigo inta qurbaha uma garanay ha qurbaha iyo carabti meel kasta wax salaamaya Soomaali National TV waa maasanta iyo dhamaan ba warbaahinta Soomaaliyeed waxaan salaamaya television ka qaranka oo jaaniskan munaasabada ciidda maanta igu casuumay studiyooda koobaad ee dalka ku yaala Ingiriiska bal caawa maadaama aan ogsoonahay inuu hilow badan uu ku hayo ciidna ay tahay caawana maxaa ka cusub wallaahi waxaa iga cusub caawa horta ciid mubaarak Soomaali weyn meel kasta joogaan caawa waxaa iga cusub hees oo marka cadeey loo sameeyay haye aan rabaa marka cadeey minina isma martidii moodo munaafiq waay xamr jajab haye qar aan xafadeena magac gaar ah leedahay UNICEF kaal dhaha haye maana UNICEF meeshii laga dhila UNICEF UNICEF ha degmada xamr jajab ku dhashtay oo xamr jajab ka soo baxay xamr jajab ku soo barbaaray oo ku soo weynaday marka maalaas kale aan aadinde xamr jajab macnaha dadku waxay lahaadaan boondheer aniga boondheer waxa cideeda deganay haye abahay deganay laakiin meesha ku dhashtay oo ku soo weynaday xamr jajab waa aan ka soo baxay hadnan waad maasanta bal hal mar ku dhufo aad ahaan musbaax iyo mugdi habiye ma kala marma sidaa maqle hees ugu dambeeyso barnaamijkan aan ku soo gabagabeyn lahayn caawa maxay tahay waxaa heesaa heeska my favorite cake oo walaasheena qaado ya Willie Ho adigaan kugu waashe Willie Ho adigaan kugu waashe warsanka mehele wadnehe adigaan wehelkiise Soomaali hanolato Soomaali hanolato Soomaali toso toso iskutir sadae hadbatina tagdarane tagera waligi